حيث كوبادة حسبك كل مية عبد العزيز سمالي دومي قحيو كلاباد أحمد عبد الليرة حقيها كوبادة حسبك كل مية دوميها قرب كهوين كحسبك هير غران وزير هذا رصافة كوبالكا اللي بانا ذا قولا ديغانكا عقاشا سلادينتا حقياشا ديغمدا برشوينتا خيرو دوينه dhalinyaro haween iyo culimaadiin cid kasta waxaan ku soo dhoweynayaa salaatu salaam wa salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaat salaam kadib maanta waa maalin farxad leh anagu maayar ahaan iyo maayar ku-xigeenka markaan ka hadlayno waxa weeye maanta xafladan qayb annaga leh qaybna waa soo dhoweynta xisbiga ee aan ku soo dhoweynayno gobolkii daadmadheed qayb annaga leh waxaan ku qayb galay ama ku biiray xisbigii ثلاثة هي حزب حاكم كها ما تما نكون بيرن بير هرر نكون بيرن ما تلاقين حفلة زي دي مرشاع لي قد كستوا أنا وبينه بس بدو كبير شريبة وحن لوش إن ما تنو حق يصير أنا إن أنا نكون بيرن حزب جي ثلاثة هي كم من ناس حزب أقول مية فهم الناس في حكومة دا كسوي شيء نح حكومة دا لش غيرنا نح حكومة دا يو حزب أقول مية bulshada degmada halkan ee uu dhigay ku nool aru maayarkeedi baan ahay maayar ku xigeenkiina waa kan kara fadhiya waxaan matalna waa bulshada afgi xukuumadda waa kula hadlayna bulshada fariintan u diray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Cabdi Cabdi ee aanu ee gudoomiyeyaasha xisbiga aanu u sii marinaya waxa weeye waxaan leeyahay madaxweyne waxaan ku hadlaynaa afkaagii madaxweyne waxaan ku hadlaynaa afkaagii oo dadkan kula hadlaynaa xukuumaddan xukuumaddii baan matalaynaa waxaanu doonaynaa waxaanu dadka ugu ballan qaadno ama si aanu ku soo jeedino ama aanu magarana saayay de aynagu raacaan inagu qaataan waxa la sheegay halkan waxqabad fara badan looga mahad celiyay xukuumadda oo lagu hambalyeeyey wax badan oo naga dhiman baa jira oo bulshadu ay tabaysa amase ay u baahantay bulshaduna cid ma jecla laakiin cid oo xuqabatay jeceshay maanta waxa halbowlayaasha noogu daran ee loodeere u baahay waxa weeye jeelkii xereelyii guud waa naloo soo magacaabay ee qaranka qaybti baa naloo dhisay muhiimadda koowaad ee maantaan u baahannay waxa weeye jeelka waxaan u baahannay garoonka kubadda naloo dhamaystiro wadada iminka todobada bilood ee ka hadhay doorashada wada dhammaan mays laakiin waxaanu doonaynaa oo aanu ku ololeynaynaa oo aanu madaxweyne doonaynaa inaanu bulshadeedan ugu ballan qaadno codka kaga qaadno in waxyaabaha dhammaan ee doorashada ka horreysa loo dhameeyo oo loo qabto jeelka hadday tahay garoonka hadday tahay iyo waxyaabaha la midka ee ku dhammaanaya inta doorashada ka horreysa in horta loo qabto oo annaguna annagu afkii xukuumadda ku hadlayna oo adiga ku matalayna codkii codkoodii iyo garabistaagoodii iyo hiilkoodii baa aanu sidaa ku hantino kuna haysano uguna ballan qaadno mar walbana waxaan leenay degmada madaxweyne wadankaasa loo soo dhoweyna xisbiga kulmiye gudoomiyaasha waxaan leeyahay soo dhoweeda saladiisu ku soo dhoweyay waa aragtaan saladii ka taageersan yahay waa aragtaan maantana inta ku soo biirtay macaanaga markaad nagu darta dee waaba kala budho waad aragtaa qaar kalena way soo socdaan waxaan leeyahay codkii doorashadii hore laga hayay mid ka badan saddex laab ayuu u yaala kulmiye maanta halkan laabta siiya kusoo dhawaada qalbi fura kula soo dhawaada annaguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu si mugle idinka doorano gobolka.